want to they're the ones who came to put these clothes on me. So thank you, Hamza and Elf and Bodo, for assisting me with my clothing today so that I could look the last culture night with the first students I met at ELO. Is a bittersweet culture night for me because they're the first students I met. This is the last time I will be with them, and next time when they are invited, there will be Martishara Kamuhimka sitting up there. I will be acknowledging them. So for the ones who are here, and you can tell this to the others, it has been a pleasure having you up there at ELO. That is all I'm going to say tonight. I thank you for your time. I thank you for your appreciation. And I thank you, Students' Council, for this opportunity to present my gabai. Thank you very much. Arrimaha ee bulshada ee xarunta Djibouti ee Admiral of Korea baada saxaafada ardayda jaamacadaha iyo ardayda secondaryada iyo ardayda jirta hooyo ka soo qayb gashay dhammaan iyo qolada dhaqanka waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib horta mahadda koobaad waxaa la ilaahay ninkaan ilaahay u mahadnaqin bini aadam u naaqo. Mar labaadna waxaan mahadcelinayaa dhalinta ku jirta jaamacadda ELO ee soo qabanqaabisay maalinta dhaqanka. Sideedaba iminka waxaa loo qoladad hadduuna lahayn dhaqan wax alleeya wuxuu yahay ama wuxuu ku saabsan yahay ma jirto. Iminka dhalinyarada dambe waxaa loo tiriyaa inay ka tageen dhaqankii, laakiin caawa waxaa ii farxada dhalinyar aad u yaryar oo samaynaysa habeenka dhaqanka. Aadna waan ugu hambalyeynayaa halkaana kasii wadaayaanle. Ta kale gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanaa inuu hormood u yahay waxbarashada Soomaalilan, waayo waxaa ka furan waxbarasho ahaan marka la eego waa goobaha ugu badan ee waxbarashada. Iminka ka soo baxa oo ka mid ah ardayda si uu gabay uu soo diyaariyey oo ku saabsan jaamacadda kala turjumaya runtii maxayda inaan leenahay talentka ama maxayda awoodda aan leenahay inaan wax gabay samayn karno. Kusoo dhawoobo maalid islaataan dhabku u bayaanshahay caawana murtidan ayaa soo bandhigayaa ragga hadalka bambuushow been iga sheegina. Taliin iyo waqti kaa tegay lama tigsan karo waa taal sida taa ku soo maray. Dadku kala hayaameen dhul shisheeye aadeen taliilaan jiido. Banjeerka iyo in la iska eego badaha waaweyn baladka oo la aaminiya inta barwaaqo jiifta barakaalo nebigeen iyo bilan asxaabtiisa qalin iyo waxbarashada diinta lagu biiro salaamu calaykum. And one thing I want to say that I don't have my speech because I was sick. So whatever I say, just give a hand clap, okay? Okay, but
I am sorry for that I didn't see many students performing here. আজ এই দিনটাকে মনের খাতায় লিখে রাখো, আমায় পড়বে মনে কাছে দূরে যেখানেই থাকো। আজ খাতায় লিখে রাখো, আমায় পড়বে মনে কাছে দূরে যেখানেই থাকো। Waa interesting haajir sidaan qayska ku hayaaye everybody exciting ya farax waad ku aragtaane I wish you all the best iyo aragti goor dhowe you people amin de waa duca achievkeeda mansadan horayana hader waningad qoraye hankayga bilaabayan haddaan adabka malayo tagsi daban niman marin adun abaqdahunaye hadhkata fiisun haddaanoo habsankay helkee hadhkata fiisun haddaayo habsankay helkee وحنات كتولا سنهل هبرنا أي مال وهنددنا لغو هاتين ابن الأدراد وغين كليا ونبالي هذا الكعين هذا ويا ويا ذي خوان لي ويا إن أطيب أمان جلسي ويا dina kale hadaan dayo wiilal yar wiilal yar wiilal aan aan maray ku dhaliilay wuxuu yahay igamaba dhageysane waa iska dhaslayo dumar buu dhexda u galay dumarka oo dhexda u galay tuhaya ma dhaafaan waxba kama dhagaystaan dhalanteedna moodaan dhaqan biisna mooyaan dhabaqaadkii waa naay kadhid baday ka dheeliyay dhaxantana ka doorbiday dhiirigelinna maan helin dhiirigelinna maan helin oo dhan wali bedelkeenni oo dhan wali bedelkeenni dhaal wax saran ayuu yahay adeer iga dhugo oo dhufoodhaf sidaatadu ilan dhexalgal weeyaane waxaa soo dhibaataa dhan la fiirshadayo dhanka anigoo aan ahay dhaawac muujin baan maray dhiisii baan la beegsaday dhakhaatiir la tiigsaday dhacdadii jawaabtuna waa dhimirka ama muuqdee dhaqankaaga doomo mijaha dhaqaaqee dhidibada waaso dhaqdhaqaaqu diido ka dhawaaji weeyaan dhacdadii jawaabtuna waa dhimirka ama muuqdee dhaqankaaga doomo mijaha dhaqaaqee dhidibada waaso dhaqdhaqaaqu diido ka dhawaaji weeyaan dhammaantood yidhaahdeen dhaawactiranku waa ka dhammaantood yidhaahdeen hadeer iga dhugo oo dhufoodhaf sidaatadu ilan dhexalgal weeyaane waqtiyan waqti yar ku qaadan doona hadii la iraado marka hawlwadeenadii hawshaas inay soo kacanayaan hadda doonayna hablin Çok büyük bir şey.
very good. Yes. Very good system. Oh, yeah. Yeah, this is actually next. Madam, I have to Spanish, Francis, Italian, Arabic, Somali, English. In a Josephine, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. xawayaanku ama in laga bilaabo shinaca ilaa xawayaanka kale si ay u wada noolaadaan waxay leeyihiin dhaqan iyaga u khaasa inaga bini aadamuna dhaqan baa leedaho waxweyan waxnahay wax ku obreedgareeyaan si ay maalmaaluuleedka iyo cunto soo saaridda iyo shaqada u wada qabtaan marka intaan haddaan mar walba consciously u fikirno oon ku fikirno wiina u arkaan lahaa imika markaan tallaabada qaadiyo kolkaan laba tallaabo qaado kuma fikirayo waa subconscious waa reflex kama fikiraya tallaabada si aan u qaadi lahayn cagtaarkaan ka laabidahaa dhaqankuna wuxuu ka dhigayaa sida aan u wada noolaano een maalmoleedka iyo nolosheena ugu bixi lahayn anan ka fikirin dee aan si automatica ama subconscious ku jira uu galo oo qofka soomaaligiihi imika markaad aragtid isagoo markuu caroonayo isagoo kelmadana waad garanaysaa markuu faraxsan yahay kelmad isagoo dhan baad garanaysaa. I want to begin by congratulating the Students Council for preparing this beautiful occasion. You have done a very good job. It reminds me when we ever first mooted the idea of a Students Council, there was some opposition. Some people felt that they are going to introduce negative politics, divide the university, and then things will go wrong. But I think our faith in the student government has borne fruit, because they have had the three successive councils we have had have done a very good job in leading the students. In fact, you should give them a clap. I would like to briefly say something about culture night. A long time ago, when I was a young man like most of you, when I was in my undergraduate years, just like you, in our university we used to have a culture week, not a night, a whole week of dance, drama, poetry, you know, something of the sort. But I think we are still young. We shall eventually get to a level where we can have a culture week. I want to challenge you, the students, because I did not see, I think I only saw. Yadaman, Adela, Luxius, and I have gone out. Yadaman, I don't think I'm going to say, oh, I'm sorry, I'm not sure, I'm sorry, I'm not sure, I'm not sure. waxaan horta marka koowaad maxaadis kale ilaaha awoodda leh in ku sameyn munaasabada quraxda badan leh inay noo qabsanto waxaa kaloo nagu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladda qabanqaabadeeda kaga qayb qaadato muruq maali iyo maskaxba
waa igu hodhayaan shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa xawaaladaha lacagta. Intaa kadib xaflada dhaqanku waa xaflad sanadlaha oo ka qabsoota jaamacadda Yale American University. Dhammaan jaamacadaha ka jira duniduna waa ileyihiin maalinta dhaqanka ama habeenka dhaqanka. Oo tusaale ahaan jaamacadaha qaarkood waxaa jira qowmiyado kala duwan, marka qowmiyad kastaa waxay soo bandhigtaa dhaqankeeda. Dhaqankuna waa astaanta ay leedahay qowmiyadii. Macnaha waxa identity u ah identity-ga koowaad waxa qowmiyadu ah waa dhaqankeeda. Innaga waxaa identity-ga koowaad inoo ah diinta Islaamka. Astaanta labaad ee lagu garanayana waxa weeyaan dhaqankeeda. Marka waxaa nanu odhan lahaa dhaqanku waa imbaxnimo, laakiin inagu maanta uma aragno dhalinyarahaan haddii ay nahay. Marka waxa weeyaan dhaqanka dee waa maanta waanu ka faanay inaanu ku faano udhiyan. Macnaha qowmiyad kastaaba waxay ku faantaa waa dhaqankeeda. Muraasibadan waxaan u qabanay macnaha in la isxasuusiyo un dhaqankeeda, macnaha habeenkeena haddaba ma socdan bandhigi karo dhammaan dhaqankeedii Soomaaliyeed. Marka dhaqankeedii Soomaaliyeedna inta badan waxaa ku siyaasan yahay diinta Islaamka. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa inaynu dhaqankeena ku faano, inaynu ka faanayno. Maanta dhalinyarteennaasi ma jiro qof inay welwelo ciyaari karaan. Qofka haduu ciyaari karo ama isku dayana waxa loo arkaa inuu beru yahay. Marka waxa weeyaan waxaan hadalkayga kusoo koobi lahaa dhaqankeena waa inaynu ku faano. Wax kaloo nigu rajeynaya dhammaanteenna iyo dadka kale muslimkaada in bisha barakaysan ee muddada kooban ay naga xigto ilaah ugu daliyay inagu gaarsiiyo caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنو وحنا ربا إن وحنا فكرة اللي كسيو أف دقن وحنا جاية أفكرية أنو سو حنا تعالى وأفكا ما دام أن أفكا صهر القارئ فرت وحا كان واحد كلت أن السوق هو بكرين بهين كلت وكان الساعة إسلامر كان حتى المر سوق عدني أم واحد موتى واحد مضمان على إن واحد نقول من حوينا جبوي دي جبوتي وهذا يجير سقط على وجهي دخل يهدي وهذا كيس وبجرو ويلعه وإن لشكايا وإن لبدالية خرج بدل دقلية صد بدلنا أي يمنا أي قد عاقين سي عوشا كل قليان استدوا حصور رعا مرود قوات أو يدنا حد يجير عوشا أبسل روكتا أو دين عصم ركا كالين ويكي جرتا فأدرام لها قلت حل انت هدا نكب بو أروح حنكب لهاي وحاوي فاقورك وحاك شقيا مع التعيد باريستا ما أتركت وما تضبع وحاولت أن باريس تضبع أي وضع ما أتمعت لك كورتا مركز ما أتأفك يوحى جراء ما أتك علم لكل شغل ما أتأفك سخاصة يالله أبو الرسمي سيو أفك وشكي إسر كيسا تاريخ ديسا نحو ديسا سيدو دقنك أبو أفك أدعقرو إيو سيدالو أليسلو أفكار iyo dadkaas ka kale ilmo bulshaduna waxa weeyaan waa culture dadkii uu ka shaqeynayo oo uu ka shaqeynayo dadka oo jidduuga ila ilmiga bulshadu gudigiisa ka soo wiyay dabi han wado geeraar han wado han wado guur han wado dhaqaale han wado maye ee reer bani iyo nagashood iyo isaguna ku hoblan yahay marka kan afka ee hawsha haya anigu in kasta oo ma taqaanaa aan ahay la kaliya qaybka ka qaada bulshada iyaan haddana iyagana aan gacan wada iyo wada leenahay waxaa markaa halkan aan dhex galay afka afku markaan afka qaad aan sheegno in dhex galo hadal baan ka bilaabaynaa hadalku labu u kala baxaa waxa weeye kudrad ku salaysan iyo codlaawe kudrad ku salaysan iyo codlaawe codlaawuhu waa baaqa
baaqanu waxa weeyaan saqashada, fuulinta, khaakhaayay dumarku ay ku yihiin xarfaanka, maxaa uu kulahaa suul dhabaalaynta iyo wixii iyo intii hayb ay wadaagaan waa baaqa. Waa kaas isagu cod ma laha. Ka codka ku salaysan isaga waxa uu u shardiyaa in codkaasi afar qodob baa u shardiyaa isagaas. Waa kow, waa in codka lagu qori karo barnaamijyada afka soomaalida. Axmed marka idhaahdo waa cod, waa axma iyo eeti. Waa in uu hadalku u noqdo hadal weyn ka koomaa weedhe afkaasi ka koomaa ama hadal ka koomaa laba eray iyo in ka badan. Waan qaado buuga, qaado buuga, qaado waa eray, buuga ama kitaabkuna waa eray. Intii ka badanna waxaad odhanaysaa cali baa ka baxay hadalka wuxuuna tegay suuqa. Taasi waxa weeye labo, waa inay weedhu ay dhannaataa aynan qabyo noqon. Cali baa hadaan ku yidhaho maxaadi garan waxba waad garanaysaa, laakiin cali baa haddaan idhaho ma dhaka waa qabyo. Marka waa inuu hadalku dhammaadaa hadii jeer u aadaan wax ku buuxiya ka kaalay kii haddaba codka lahaa ayaan kala qaadanaa isagana. Ka cod kale wuxuu u kala baxaa saddex xaraf ayaa loo kala inuu kala yahay. Ka koowaad waa magac, ka labaad waa maxay waa fal, ka saddexaadna waxa weeyaan xaraf. Waa magac, fal iyo xaraf. Haddii aan magaca qaadano, magacu waa la yaqaan iyo lama yaqaan. La yaqaanku geed waa lama yaqaan. La yaqaanku wuxuu u kala baxaa toddoba qodob, toddoba qaybood buu u kala baxaa la yaqaan. Haddii aan wax yar idinka daataraabto waad u marayaa mid walba, ee maaha waxaan u sii dhaadhacayo maaha weyni daraysiinaya inuu afku yahay af maatay jira oo hoodana. Haddaan qaadano la yaqaanka wuxuu u kala baxaa toddoba, waa magac miyaan oo ah an, ani, aniga, ad, adi, aniga, isaga iyo kelmadda ha oo loo isticmaalo isaga dadkiisa magacmiyaan. Ha cuno, ha qaado, ha tago ama ha tagto midkeed wataa noqoto. Waxaa jira magac gaareed waa sami caali maantay foorama hargeysaan laasaano laasaro jabuuti midkeed wataa noqoto. Waxaa jira magac weyn lagu gartee waxa weeye magac tilmaameed baa jira, waa kan, tan, taa, too, teer, taas iyo kuwa iyo kuwa iyo kuwa iyo kuwa. Waxaa jira magac weyn lagu garte waa kii, tii iyo kuwii. Hal iyo jeer kii waan isticmaalnaa sidaan u isticmaalnaana way qaldaqaarado badan baa marka qaarkood ku jira. Tii markaad leedahay waa ku aan isla garanayna ku kala maaha, tiina waatu aan isla garanayna waatu oo dee hore aan isku aragnay oo ku kala maaha. Kii kuwiina way ka dhacaysaa, waa kaasna weed u yadhiishiyo awameel rajowtaay والصلاة الإسلام في أسر ناري عليكم السلام أو أسر أنت غليل ما أنت وابد الوين وبشار ونعزن وبربار كل كير رب مبارك تاز ويغس داس سكليتنا وينو القوة الزمن آخر وعدو يزلونه سحر على اليابان سلم الإيس قلت رأيو كالصاحب العيد كوس ويس ودقو سفر على الجريكالة سوات الجين عورت يوم ديس جيو كالصاحب أدو جراز نايري أدو جراز
dadkaygan ama bahda fanaaniinta iyo agwaaniinta iyo kolka madal looga sugeeyo ama lagu arko in laga sugo ciyaar iyo gabay iyo hees iyo kaqosle wax nuucaas iyadoo sidaa tahay caawa waxaan anigu tahay idiin ma wado waxaan idiin wadaa futaa ka duwan oan isleeyahay weyba ka faa'iido badan taadan sideeda u helno waa arrin subax walba iyo habeen walba iyo maalin walba aad ragtaan arrintaas waxa weeye isweydiintu tahay dadkan soomaalida ah ee halka ay degan yihiin ee lagu soo duulay dhaqan ahaan diin ahaan ee kolka bugaga taariikhdu ay ka qoraan ilaa 900 in ka badan baa ka dhacday sababta badbaadisay diintooda iyo dhaqankooda iyaga oo waxna qori waxna akhriyo wixii u soo baxa muxuu waxaasi ahaa qaab xulashadaasi maxay ahayd waa qaab xulashada qayb ka mid oo la yidhaahdo qaybta ragga maxaa qaybta ragga loo yidhi dumarku way ku jiraan maadaama dhaliilo ku jiraan soomaalidu way ka xishootay inay dadka oo dhan isku darto dumarku ragga ha raacaan bay jiri waxa weeye qaybta raggu wuxuu ka koobnaa sagaal buu ka koobnaa dhegeyska subax walba waad aragtaa arrinka sagaalkaa saddex qof soomaalidu waxay odhan jirtay waa saddexda loo baahan yahay lixda kalena waxa u yaqaan nin qalab adeeg saddexdu waxay ahayd waa saddexda maanta aan leeha way naga maqan yihiin waxaa la odhan jiray maqan haybiye helaa dheqe iyo hagdyaqaan maqan haybiye wuxuu ahaa qofka nolosha markaa lahayo waxa ka maqan raadiya una soo hela helaa dhaqana wuxuu ahaa qofka nolosha la soo helay hirgeliya hadday caafimaad tahay hadday xeer tahay hadday xidigis tahay noloshu halkaa inay kasii socoto raggii heli jira maqan haydiyuu ahaa ninka hirgeliyana helaa dhaqu ahaa hagiyaqaanguna wuxuu ahaa ninka beesha u shaw haya nabadgeediya isdhexda ka shaqeeya saddexdaa ma haynaa nimanka u malaynaya inay ino gudilay inay waasheen inay inooba dhalma garan karo markaas maxay intii ku talagalay inaan iibsataaki waan soo bandhigi doonaa intii markaa doonayda inay iibsato inshaallah taasna waa meel meesha taabaca waan ku sii socono maxay runtii qiimaha badan marka xiga marti sharaftan inagala soo qayb gashay dubikxogeenkii ama hoosnihii maamulka gobolka awdan oo iminka hawl inooga yar tegay xeeldheeraaga luqadan afka soomaaliga iyo culturka guud ahaan soomaalida iyo reeli archaeologiga asaartii horeya wixii la xidhiida mr saciid axmed oosame oo inooga socda xarunta cilmi baarista jabuuti macadkan warbaysan ka yahay oo macadka social studies gabayaagi weynaa isnaybinkii naga tegay mr alabari oo isnay dhow matalay qurbajooga abayaanadeedii intuu qurbajoog ah ardayda jaamacadda macalimiinta ardayda sekondariyada kasoo baxaysa sanadkan ama imtixaankii soo galay ee martida yoolayno ah iyo dhammaan marti sharafka kale caawa nagala soo qayb galay runtii xafadan qiimaha badan waxaa lagu salaamaya kaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulli waxaan malaynayaa in badan baan soo fadhinay hadalkana dheerayn maayo dhowr yaro arrimood unbaan yara taabtaaban lahaa runtiina intaan hadalkii ungelin waxaan ka yar dhawaajin lahaa laba wiin ka hor baan soo noqday badankii baa runtiinaan maqnaa
toronto canada ka soo laabtay runtiina ardayda intaanan soo bixin waa la soo xidhiday awalba jaamacadda xiriir baa naga dhexeeyey oo runtii nooc kale remote management waxaan loogu yeedhaaya ahayd oo xaggaa halu joogo waadana maamul ku socday because of technology inay ku jireen culture nightka in la qaban doono ayay ii sheegeen waxaa ka codsaday maadaama aan soo socdo in aan xafladaha kala qayb galo oo ii sugaan way naga aqbaleen aad bayna u mahadsan yihiin runtiina caawa markaan arkay sida gaarka ah ee u xiisa badnayd waxaan hadaa miskaleyn lahayd taa arrin ah kullin dadda ka hadasho marka wila daawado wixii recordka ahaa taana aad baan u nasiib badanaa alxamdulilah inaan goobjoog u ahaado runtii waxay ahayd xaflad qiimo badan ee caawanaynaa xafladan kalsaqnaydka kolley siday ku dhalatay iyo information good waxay naga siiyey gudoomiyaha ardayda iyo xiliyaha laakiin sanadkani waa sanadkii saddexaad runtiina sanadba sanad ka dambeeya ayaa moodaan kusii qurux badnaanayo dabcan khibradiina waa imanaysaa ardaduna kolley midoba wuxuu isleeyahay baarka ama dadaalka boqol baarka uu dhigay kii kaa horreeyey baar waxaad moodaa runtii xafladan inay qiimo gaara leedahay kaljarnaadka sanadkan laba arrimood ha ugu muhiimsanaadaan midi waxa weeye horta waxa in few weeks time dhowr week inoo soo bixi doona ama qalinjibin doona dafcaddii ugu horreysay ee ardada jaamacadda ee American University runtii waxaad moodaaba hadalkii barsaad xogeenku ka dhawaajiyey ee ahaa ardada laba jaamacad kasoo baxdaaba inay kaalin weyn kaga jiraan infact rag baan mooday welibay qalinjibin la yihahdo qaar dhalinyarada dameeyey labada faculty engineeringka waxaan ka wadaa computer scienceka iyo management scienceku oo dheeri qaar baa hawla wada sida warkay ugu soo gaadhay marka xafladda qalinjibintu runtii waa symbolic way dhameeyeen laakiin waa maalintii officially loogu dhawaaqi lahaa laakiin way dhameeyeen waraaqa aan qornaa jira daamacad ahaan maamul ahaan oo rag iminkadaaba ku jira fiilka ayaa jira soo hadalkaasi rub wada ahaa marka muhiimadda labaad culture nightku uu caawa inoo leeyahay waxa weeye runtii waa experienceka wax walba experienceka ayaad moodaa inay ugu muhiimsan yihiin wadaimka groupkiina qalinjibinayo kala ictteriga gedkaldaagamagaibaadin dhamaaday real life ama experienceka rasmiga waqti ku bilaabmayay ayaa bilaabi doontaan marka khibradda wax muhiima khibraddii markaa waxay na siisay saddexdii sano ee lasoo waday in sanado san ka dambeeya martida inoo marti ahay more appropriate ay sii noqoto ama ay kusii haboonaato xafladeenna marka xafladda caawana waad arkayseen khubradii ee inala joogtay ee weliba appropriately loo soo selectreeyey ama loo soo xulay labada arrimood runtii xafladan iyo kaga duwanayd kuwii hore kelmad aan ka idhaahdo ardadan student councilka waa associationka ardada jaamacaddan eelo runtii dadaal xoog leh ayay sameeyeen jaamacad ahaana anagu runtii brawd baan ugu nahay saacad wanaagsan siiya السلام